ciidanka booliska soomaaliya ayaa howlgal ay muqdisho ka fuliyeen afar iyo labaatankii saacdood ee lasoo dhaafay waxa ay soo xidheen oo gacanta ay ku soo dhigeen dhalinyaro isugu jirta gabdha iyo wilal kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada gaar ahaan tigtoga ka waday kicinta bulshada soomaaliyeed tirada dhalinyarada lasoo xidhay ayaa waxay gaaraysaa koob iyo labaatan qof kuwaasi oo bulshada dhexdeeda ka waday canshaxumo iyo kala qoqob sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay ciidanka booliska soomaaliyeed baaritaan ku saabsan kiisaska loo heysto dhalinyaradaasi ayuu bilaabay ciidanka booliska soomaaliyeed si looga gun gaaro cidda soo abaabushay falalka ay ku kaceen dhalinyaradaasi waxaa looga digayaa ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidanka buliiska soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed ee ku nool caasimada soomaaliya ee muqdisho iyo hareeraheeda in ay ka fogaadaan falalka anshaxxumada ah iyo hadallada kicinaya bulshada iyo aflagaadada muwaadiniinta soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka buliiska soomaaliyeed maxamed daahir degane warbaahintaqaranka soomaaliyeed muqdisho